فرعون waxa uu xaakim ka ahaa dalka Masar ahdigii Nabiyullaahi Muusa (alayhi salaam). Haddaba Fircoon ayaa wuxuu dadka ku qasbi jiray inay aaminaan inuu isagu ilaah u yahay. Gabagabadii noloshii Fircoon, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu Nabiyullaahi Muusa u kala jeexay oo u banneeyay isaga iyo kooxdiisa badda. balse Fircoon ayaa markii uu badda soo galay si fool xun ugu dhintay badda dhexdeeda, iyadoo la sheegay inuu jasadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey si ay dadku ugu cibro qaataan. Tancredo Neves, madaxweynihii Baraasiil waqtigii uu loolanka ugu jiray ololaha doorashooyinka dalka Baraasiil, ayaa waxa uu yidhi haddii uu xisbigaagu helo 500 kun oo cod, xataa Ilaahaygama hor istaagayona madaxweyne noqdo. Waa uu helay 500 ee kun ee cod, balse guushiisii kadib dunida kumuu sii raaxaysan. Waxaa si kadis ugu soo booday xanuun, qalliinno badan ayuu maray. Si kasta waa la yidhi, balse waxba laga qaban waayey, halkii buuna ku dhintay. Kazuza waxa uu ahaa abwaan, fannaan, kuna caan ahaa khaniisnimo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga iyo kooxdiisu waxa ay heese ku qaadiyeen meel xaflada. Isagoo xafladii jooga ayaa waxa uu la soo baxay sigaar. Sigaarkii markii uu cabbay ayuu xagga sare ee hawadu waafuufay, kadibna yidhi, Ilaahayow, intaasi adiga ayaan ku hibeeyey iska qaado. Wiilkii iyadoo da'diisu marayso 32 sano ayaa waxa uu geeriyooday cudurka AIDS-ka, wuxuuna u dhintay qaab aad u fool xun. Ninkii sameeyey markabkii weynaa ee Titanic, Thomas Antaros, nin wariye ah ayaa weydiiyey awoodda iyo ammaanka markabkaasi. Waxa uu qaab lahjad adaga ugu jawaabay, xataa Ilaahay ma awoodi karo inuu gadoonsiiyo amba burburiyo markabkaasi. Waxaan filayaa inaad aad uga dhergaysan tihiin qisada markabkaasi. Qisada markabkaasi waa mid caan ah. Waxa uu gadoomay galabnimo Arbaca ah 14-ka bishii Abriil 1912, isagoo u jeeda xaggaaya New York dalka Maraykanka. Haddaba markabkaasi ayaa waxaa saarnaa dad gaadhaya 2,242 qof. waxa uu markabkaasi ku dhacay buur ku taalay badda gudaheeda. Waxa ayna noqotay dhacdadaasi tii ugu cusleyd ee ka dhacda badda gudaheeda wakhtigaasi, iyadoo ay halkaasi ku naf waayeen dad gaadhaya 1,500 qof. Marilyn Monroe, iyadoo u diyaar garoobaysa xafladay qaban rabtay, ayaa waxaa u yimiday nin howlwadeennada goobtaasi ka mid ah, wuxuuna si kaftan ugu yidhi, Ilaahay ayaa ii kaa soo diray. kadibna waxa ay ugu jawaabtay, Ilaahay waxba uguma baahni, subxaanallaahi khaaliq. usbuucun kadib waxay ku geeriyootay gurigeeda. Pon Scott waxa uu ahaa fannaan, isagoo qaadaya hees ka mid ah heesihiisa 1996-kii. isagoo heesaya ayaa waxa uu yidhi, hay joojinin Ilaahayow, waxa aan doonayaa inaan galo meesha ugu hoosaysa, waxa aan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan naarta u galo. Haddaba sannadu markay ahayd 1980-kii ayaa boon waxa la helay isagoo meyd ah. Christine Howitt waxa ay ahayd wariyad ka soo jeeda dalka Jamaica. Waxa ay tiri Qur'aanka oo ka kooban hadalka Ilaahay waa kitaabka ugu xun abid. 2006-dii ayaa waxa la arkay iyadoo ku dhex gubatay gaadhigeeda. Subxaanallaahi alkhaaliq. Qisada caanka ah ee Kisra iyo Qaysar, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa labadoodaba waxa uu u qoray waraaq fariin ah oo u sheegaysa inay diinta Islaamka qaataan. Fariintii markii ay soo gaadhay ayaa labadiiba waxa ay diideen diinta Islaamka inay qaataan, balse Qaysar fariinta Nebiga sallallahu calayhi wasalaam waa u maamuusay, wax xadgudub ahna umuunkaysan, mulkigiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay mid aana burburin. balse Kisra ayaa ku xadgudbay fariintii uu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalaam uu soo diray, waa uuna jarjaray waraaqdii. intaasi waxa uu ku darsaday weliba in uu aflagaadeeyo Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalaam. wax yar kadib Ilaahay wuu dilay, wuuna baabiiyey guud ahaanba maamulkiisii. qoomkii reer Thamuud waa qoom uu Ilaahay u soo diray Nebi Saalix ah, isla markaana fariintiisu ay ahayd inay caabudaan Ilaahay oo keliya, kana dheeraadaan caabudidda ay caabudayaan sanamyada. waa ay rumeeyeen ay soo dhaweeyeen Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, balse wax yar kadib waa ay ku gacan saydheen, waxayna gowraceen hashii Ilaahay ugu soo diray inay aayad amba waano ay u noqoto. waxayna ugu hanjabeen Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam in haddii uu wax tarayo uu keeno cadaab. wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Saalix u sheegay inuu 3 maalmood ku soo dejin doono cadaab, una sheego dadkii isaga rumeeyey inay raacaan si ay uga badbaadaan ciqaabta xagga Alle ka soo socota. intii rumaysay waa ay raaceen, intii kale ku gacan saydha ee beenisayna waa ay diideen inay raacaan. 3 maalmood kadib waxaa xagga sare ooga timtay qaylo iyo dhulkii oo la gariiray, taasi oo keentay inay guud ahaanba reer Thamuud baaba'aan. ilaahow, waxaan ka magan galay cadhadaada. ilaahayow, waxaanu ka magan galay inaan ku dhimanno cadhadaada. ilaahayow, ha na dilin adigoona naga raalli ahayn.
gabagabadii iyo gunaanadkiibaynu soo gaarnay aad baad ugu mahadsantiin daawashadiinna. Fadlan ha moogaanina in aad sii sheer garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiinna idinku xidhan baraha bulshada sida facebook, whatsapp iyo wixii lamid a. Hana hilmaamina inaad subscribe saartaan jannaalkeenna, jannaalka dadweynaha, si aad ugu taxanaataan barnaamijyada ka baxa jannaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.